waxaan ahay zibaar waxaan ku dhashay kismaayo aniga waxaan ahay ilme zibaar taana zibaar anaana aabiyashan oo zibaar koy la tan sanad jawaan wax xuquuq ama wax sharci ah ma haystaan ilaad wax barasho ma haysano meel kasta aad tagno waxaan dhaa qaxootiyatiin qaxooti siyaasatiin qof adamiin ka imala marka waxa oqsalayeen in sharci iyo siyaasa ah wax u barano waa qaxootiga sansibaariyinta oo in ka badan 20 sano joogay Soomaaliya kuwaasi oo aanan helin aqoonsi qaxootinimo oo dhameystiran waxa ay yimaadeen Soomaaliya xilli ay cagaha kula jirtay dagaal sokeeye dalkuna uusan lahayn nidaam iyo kala dambeyn taasina waxa ay keentay in ay heli waayaan sharci qaxooti dadkan oo ah magangelyadoon ayaa dalkooda ka soo carray iyaga oo yimid Kenya kagana soo gudbay Soomaaliya in aysan helin sharci qaxooti oo u sahli kara in ay helaan xuquuq ayaa waxa ka hortaagnayd in dalku yeesho sharciga qaxootiga iyo magangelyadoonka haatan waxa uu hor yaala golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Ismaaciil waxa uu ka mid yahay caruurta sansibaariyinta ee ku dhashay Soomaaliya waxa uu la daalaa dhacaya dhibaato ka haysta dhinaca sharciga oo saameyn ku leh waxbarashadiisa waxaan ahay zibaar waxa ku dhashay Kismaayo Soomaaliya ku dhashay gaar ahaan Kismaayo aniga waxaan ahay ilme zibaar taana zibaar anaana aabiyashan oo zibaar koy la tan sanad jawaan wax xuquuq ama wax sharci ah ma haystaan marka dawladda sharciga hadda taal waxa ka codsaneena in xuquuqdeena siyaan iyo sharcina siyaan si aan nolol maalmeedkeena u raasan magaalka waa ka codsaneen in sharcina siyaan oo si ilaahda wax barasho ma haysano waxa ka codsaneena in sharcina siyaan oo meel kasta aad tagno waxaan dhaa qaxootiyatiin qaxooti siyaasatiin qof adamiin ka imala marka waxa oqsalayeen in sharcina siyaan si aan wax u barano meel qamar meel isku yaalan weydii oo saas waxaa ka soo noqonaya ilaa dan waxbarasho meesan waxa taa qaxooti tahay waxbarasho lama sii karo sharci lama haystid aruuraha markii iskuul kale oo lana dhaho sharci ma haystin dad waxaan oo qasabtaa in waalidkeen soo noqdaan gurjoog ay noqdaan waxba shaqo ay haysanin waxaan ka codsanaynaa in baarlamaanka sharci hadda hor yaalo inaan siiyaan xuquuqda ama sharci Cali Saalax Bakari waxa uu ka mid yahay qaxootiga sansibaariyinta waxa uu ka codsanayaa baarlamaanka inay meel mariyaan sharciga qaxootiga si ay u helaan xuquuq sida in ay shaqeysan karaan ama shaqooyin ay dalban karaan mimi jina langu ni Ali Saleh Bakari ni mkimbizi kutoka Zanzibar ninkani waxa waye waa dadka kamidka ah Zanzibarinta kamidka ah oo ka soo qaxeen dalka Zanzibar waxay ka soo bilaabeen oo yiri Shimoni hadana dhadhab bay imaadeen marka sida iyada ah ay tahay wuxuu yiri waxaan iman hadana xamaran imaanay marka waxa joog jireen yiri factions leaders yaani hoggaamiyaha kooxeed ayaa joogay marka wax oo yaani dawlad oo meesha ka jirta ma leh wax sharci oo heli kartin ma laha meelahaas marka bacad kibarwadooda iyo nolol maalmeedkooda iska dhacsan jireen wuxuu yiri in muddo ah baan meeshan deganeen oo aad iyo aad yacni oo dhibaato badan aan soo marnay ha ahaato yiri haddana in badan waxaan raadinaynaa hadda dawladda siday u bilaabatay waxaan raadinaynaa yiri sharciyan raadinaynaa sharci asagii ahay waxa ka imaaday yiri isjijiid aan siino iyanaan siinin laakiin hadda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wasiirka arrimaha gudaha oo yacni uu ku dhawaaqay yacni dadkaas waa inay sharci ay helaan magaalada ay ka dhex shaqeystaan arintaas aad iyo aadan ugu faraxsanahay wuxuu yiri aad iyo aad baad u mahadsantihiin dawladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dhinac walbaba ka imaadaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin laakiin UNHCR waxba anaga nooma qaban karta deesan dawladda soo riixin waa in dawladda ay soo riixdaa ay si fiican u soo riixdaa oo yacni anagana dawladdan aan wax aan ka helna shacan kuwana aan ka helna anaga waxaan nahay dad refugee oo qaxooti baan nahay marka wuxuu yiri hadii ay baarlamaanka ay gudbiyaan arintaas iidana waaba ka sii fiicanba marka waxaan u rajaynaynaa khair iyo bashbash iyo barwaaqo iidana khair badan inuu Ilaahay siiyo wuxuu yiri aad iyo aad bay u mahadsanyihiin ummadda Soomaaliyeed laakiin waxaan rajaynaynaa uu yiri ama aan baryaynaa uu yiri baarlamaanka dawladda Soomaaliyeed shacabka inay yacni ay noo gudbiyaan ama arintaanad iyaga ah ay noo gudbiyaan oo ay noo ansixiyaan inaan dalka Soomaaliya aan yacni aan ka helno sharci dawladdana ay soo riixdo dawladdana ay hoggaaminayso
أين هدنا دولة UNHCR أي صوري حيسو وايو حديث الدولة أي سنجرين UNHCR أنا وحنا هم قبتين وحنا من هذا وحنا جمعة قانون أنا ها وحنا قبنا هنا مساني ساني كان لكن وح قبنا يا مال لكن دولة دواي وح والبابا أمر كنا وحوك إيمانا الدولة ده مركز الدولة ده يو برلمان كوا حنجعلان لين أرنتن إن لسي قد بيو لا أنصحيه مركا وحير سالم سيجر كان وحير لح بلوت كبعدي وعند عايا وأردن هذا نصف كلا سو عزبوني سيستا وحنربنا إن هنهلنا شرعية أنك شقيسان لهن مجال ده ستنا حوجايا رشقة أنك جهل لهن نول الملمات كان أنك صعد عسان لهن ملو البوحنا للي يرقحوتيها تاي أذية يا مسؤول كائه مركب عادي لكن أن شرعية أن هاي سنة ملو البو أنك شقيسان كرنو نول الملمات كان حوجا وافعنان الله لكن هذا وحير وحب ما هاي سنة وير ماله سنة وصاحبيال كدان كهن لباتم كوشيلين صدوم كوشيلين هدي ميل وحلقة بحنا أنا قزن زبارين أنا وحنا لسيو مرمرنا واهلنا ويري مرمرنا ماهلنا ساس أوذي دو حنجعلنا بارلمان كإنو نو أنصحيو إيغانا بارلمان كدتك قير قير الله سيو ييرو هو شودنا الله أفضو دي وس خميس محمد وحاو الشيغي إن مركيا يكسو قد بيين كينيا لو شيغي إن سوماليا أي سنتيجي كرين بل سيه إيغو أي آمين سنايين إن ما دام ضد مسلمين أيهن سوماليا أي كهل دونان حقوق يسودوين إساقو أو كدل بدي إن بارلمان كالسوماليا وميل مريو شرعيق قحوتيقا أو رجدو دو أي كحران تهي When we are in Kenya we مركي أن جوغني كينيا وحان دمعني إن أن سو أدن سوماليا ضد كقار أيان نو شيغي إن أنن أدن سوماليا أو هالكاسي أي كجران لباتوين بضن وحن كلها نيمية سوماليا ولا لهن ومسلمين وحن هاي مسلمين وينسين دونان حقوق دينا بل سمان توحن رجينينا إن أنهلنا حقوق دينا وحن كرجينينا بارلمانكا إن أي حقوق دين راديان سببتو أهدباتوين بدن أيا هالكن نقو هايستا وحن هايستنا عرور ما هينو وحشقاء وحن كليا جوغنا قريها وحان مركلة كعود سنينا بارلمان كصوماليا إني راديان حقوق دينا سنسيباريين تكون الصوماليا أيا كلاسين من دادك الصومالي دا لباتوين كي كالدوانا إيا دالك كجيري سيدا دقال لدى قرحيا دا إيو ديلالكا عمار أو أها ويل لنين يراء أيا لتوكتي حلي كالوميسي أو كجيري لباكوني أفريا توبانكي جوما أيا إسنكو دين تي قرح halka amran iyana ay ku giriyootay qarax ka dhacay meel aan ka fogeen halka ay degan yihiin sansibaariyinta ee degmada Holwadaaga qaxootigan ayaa haatan haysta sharci magan galiyo doon oo ku meel gaar ah kaasi oo lixdii bil mar la soo cusboonaysiinayo waxaana haatan ay naawilayaan inay helaan sharci u saamaxaya in ay dalban karaan shaqooyin baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan waxa hor yaala sharciga qaxootiga iyo magan galiyo doonka kaasi oo ay horgeysay wasaaradda arimaha gudaha marayna akhrintii koowaad Zakaria Ahmed Muuse TV ka shabelle Muqdisho